subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. هلا سومالي تي في سبسكرايب بليز. هذا أحمد والدينتي سحرير في عن لمولهن مرول بحي كل جر أرمان رعيوك بحنينا مركا أحمد وحسامين جري انت بضن أونلاين كوحكو إيبين جري ألابو سو ملوشي سو كافيو مركو سديدي توانسان سو جارن جامع دو كسو بيري فاملك دمان وكسو جورة دباتة دهار وقبستان وسكو إلاب. هذا أحمد وحجر على بعضن سنة سدوا كلو حوه هلاي دقري شقفة عنا وحوه هلاي وحوجا ما هاد علينا السنة ملهن مرك أنا جوا حاسري في ملك أفر سنة كار كسر دقاقضي ما أنت وإنا لدة بالدكتا أو تانكس جيفن أو جي سامعنا هدي هذا قاسة مرك حاسري وع لكن نبرضو ذمو شقينين إلى أن أفر سنة وقت دير واي مرك وحاد عضي inaan aado meel supermarket ah alaabo aan soo gado kadib alaabahaas aan qaado aan hadiyad uga dhigo waa familkan muddo badan aan ka maqnaa hadaba intaan xaafada ku laaban waa inaad gadaa 4 baakad oo chocolate ah sababtoo ah ciyaala meesha ku jiro ay kan way u baahan yihiin markii dambana waan soo baxay alaabta dhan aan soo iibsaday adey waxay ugu kacday $600 camal kadib gaarigeygan soo qaatay ilaa amarkiis markii dambe waxaan soo gaaray xaafadii sidoo kale aad baan uga cabsanaa waxa isla guriga 4 sano ka maqnayd ma qaraaci kartaa waa ceeb anigoo fikiraa albaabkii lagu dul furabo yab in xadin waa dhahda oo soo gal soo nadoo maxaa haysanayo waa fiicanahay ma soo gali karaa haa soo gal habeenkaas meeshan ku casheenay kaala iska aragi ahayd digaag maa dhahdaa jabaati maa dhahdaa waxyaalo badanaa cunnay alxamdulilah markii dambena ciyaaran fiirsanayna marka waa yaaba waxaa isiri ciyaartan 4 sano koora daawan jirtay aabo ciyaarta 4 sano kooran daawan jirnay maxaa waay rumaalat waxay undhaa waaweyn inay lifetime uma jeedid miya oo wiilkay caad iska dhig waxaan waa ciyaar lifea markaasa oo aabo mkaa dhaba anigan marka waa yaaba waxaan marun baa msoabeen waa idin salaamada wadayaal waa kanaalka caalamiga holac somali t v waxaa jiro famil u dhintay kaas neeftiisa ka baxay oo qarxay markii dambena aniga waa naxay marka arintaas maqla waxaa isiri aabo maxaa kugu dhacay kaasaa qof ku dhintay bal gaaskaa naga hubiya neeftiisa inay xiran tahay kadib gambaleelkaa yeeray oo saacadda aniga naxdin haddaba meeshan waxay ahayd mugdi waxba looma jeedin lanka wuu maqnaa markii dambe tooshka taleefankaygan daartay waxaa arkay ma rumaysan karo naxdin waxaaba arkago jiir la cunay oo saxanka la ii dul saaray yaawaay talo waxaan wax ka dambeeya islamarkii waxaan bilaabay tooshkii inaan ku iftiimiyo meel walba waxaaba arkago familkaygii oo wada dhiigga oo indhiina ka maqan yihiin dhammaantood indhahooda dhan wada madow hog ah aniga naxdin anigana waa yaabay sababtoo ah way isbedeleen sankii indhiina tixriyaa ka galay markaasaa waxay igu yiraahdeen waqti badan aan ku sugeenay hadda ugu dambeen waan ku helna meeshiina ku dhinteen naxdin layga saar asxaabay aniga magacayga waxaa la yiraahdaa maxamed waxaana ka shaqeeyaa convenient store waxaa la yiraahdaa dukaan macaamiisha ay u imaadaan wax walbo tusaale ahaan farmashi iyo dukaan isku dhex jiro waaye marka mar walba wiilkaana nagu soo booqdo meeshan wiilkan da'diisa waxaan ku qiyaasay ilaa 15 sano mar walba meeshan soo galaayana wuu ooyaa marka waxaa isiri talowyaa soo dila kan haddaba ilaa amarkiis wiilkan mar walba waxaan ku idhaahdaa maxaa kugu dhacay laakiin jawaab dhan ma lahan sidoo kale ninkaana mar walba soo wado jeegada xiiran oo ka weyn ninkan marka waxaa isiri familkooda muu ka tirsan yahay ma qof kalaa aniga shakiyuba igu abuuraba
sidoo kale wajigiisa ba laga cabsanaayo. Haddaba ilaa amarkiis hal maalin wiilkan wuxuu rabay inuu ii sheego, kadib kana soo hor istaaga weyn uu soo wada war soo bax maan dhacayo maxaa sheegaysa isla markii wuu waday anaga marka waxaa isiray meeshaan dhibaa ka soo socdo wiilkan yar waa inaa badbaadisaa marka dambe soo laabto. Haddaba maalintii xigtay uu soo noqday marka weli siday u labisnaa dharka xataa iskama bedelin koofidii wixii dhan uu xirnaa bise marka ninkii weynaayaa soo dabagalay anigana waxaan ku yiri horeedha wax walba ii sheeg xataa qoraal iigu qor aniga booliiska u wacaya wax walbana aniga dhammaynaya fahmaysa. Kadib ninkii uu fiiriyey inuu wax ii sheego damcay waxaan ku yiri booliiska wacaya saaxiib caadi iska dhig aniga ku badbaadinaya cabsan bis isagoo wax ii sheegi rabo ninkiiaa maqlay isagoo ordaya waa kana oo ninkan sidaanu ii dil rabaa ibadbaadi may saaxiib booliisna noogu wacan uu idila hadday kale islamarkii kiiyo ordaa waa kana waraa maxaa sheegaysaa maandhacayo xunka hadda addaana ku dilin islamarkii wuu jiiday wiilka banaankuuna u saaray. Haddaba maalin maalimaha ka mid a dukaankii aan soo xiray kadib wiilkiina intii wax iga iibsadeenay soo baxeen anigana gadaalaan ka soo daba raacay oo wiilkan yar inaan badbaadiyaa rabaa waayo noloshiisa halisay ku jirtaa. markii dambe sidaa ugaatamaa cibaanka xaafadooda iyo meeshay ku haystaan dhammaana arkay wiilkii oo sii galro meeshan taatooryahe ii waran sooma fiicnid haa waa fiicanaha niyo meeshan maxaa ka soo doonta adima waalatay yah midaan kuu sheegaa niyo ani waa laysoo afduubtay dadaana daaqadda iga daawanaa marka waxaan kuu sheegi lahaa inaad iska baxdid waa waa lagu dilayaa meeshan halisteeda badan marka waa inaad tagtaani oo booliisna haddaa u wacdid labadeena waa dhimanaynaa. wah saaxiib ifaan nolosheena riskiga gelin. kadib wuu ii riixay wuxuuna ku orda meeshaas aniga naxdin. wariyaha maandhacayo meesha maxaad ka qabanaysaa cunuga yarna aqoon ma u leedahay warkaala wariya tuugio xunka islamarkii waxay bilaabay inay ciijiyaan midna i baarinaa anigana iska fujiy fiiran ku daldalay. kadibna waan soo orda ninkaani wuxuu igu yiri wariyaa soo laaba ama cunuga yar waan dilaa ana orodkii ugu dambeeyaan orday haah anigoo neefsan aniga ilaa maantadan waxaan ka fikirayaa cunug yaraa meel la geeyay nimankaasna ii ahaayeen waana qiso xanuun badan oo dhacday asxaabee layga saara. midda kale waxaa isiraadaa cunugaas manoliums wuu dhintay oo yariisoo seetahay mindiyina ku dileen jirkiisana ay ka ganacsadeen keliya beerkii kala baxeen. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my whole life.